السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا الهنتين بأخيارتنا داونا ساي كسور دوادة برامش كوبان وإن دي ردة كساري دونو إسلامر كاسينو كل فقوري دونو حير كاكوتة دا أمو بقوان دا وإن كل مانا حير كاكودية دورشو إن كاين سومال دان إن كستو هاد حير كاسي لالالي إن داود إنت برامش كنو كوكو دي چرنو وحين سيگارو وغوية جدونا محاسا وين حير كاسي لالالو in xeerkani door noocay ayuu danayaasha in xeerkani sida weyn ugu ololeenay in hirgeliyo lahaa maxaa si xaal hadii xeerkani in hada la laado in barnaamijkan waxay gala qayb gali doona in oo dhinacayga midiga hadaan ka bilaabo siyaasi Suud Yusuf Fadowa oo ku magac dheer in Suud Armiye in hadana kamid musharixiinta in golaha wakiilada ee gobolka Saaxil in waxa sidoo kale barnaamijka qayb gali doona Sultan Nasir in Sultan Cabdi Ismaaciil oo isaguna kamid a balleyn salaadiinta ama mas-uuldaha guud ee ah in beelaha sida weyn in kootadan u doorbidayay sidoo kale in xagga haddaan geestan kale eego waxa isaguna in dooday gal qayb gali doona in xildhibaan Ibrahim Mahdi Buba oo kamid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland welibana xildhibaanadii sida gaarka u doonayay inuu xeerkaasi u hirgalo oo isaguna bal arrimo badan oo xeerkaasi inooga warrami doona waxaa sidoo kale barnaamijka gala qayb gali doona in siyaasi Xasan Sheekh Maxamed oo isaguna kamid a beelaha in xeerkani sida weyn u quseeyo in haddana kamid a musharixiinta in golaha wakiilada ee beelahaasi in ka taagan in haddaynu daawadayaal barnaamijka u guda galno si toosa Suud Armiye oo dhinacaygan midig fadhida ayaan ku bilaabi doonaa in Suuday ugu horeyn bal intaynaan u gudagelin barnaamijka xeerkan goondada ama beelaha laga tirada badan yahay in madaxweynuhu uu soo gudbiyo golaha baarlamaanka in sideedii kula muuqatay bismillaahi raxmaan raxiim horta waa mahadsantihiin inaad naga soo qeyb gelseen programkan horta dee madaxweynuhu iyo madaxweynihii horeba Siiraanyo labaduba xeerka baarlamaanka way keeneen laakiin xeerarka dee baarlamaanka Turkiya lagagama hadho oo dee xataa in laga shaqeeyo marka inkastoo uu madaxweynuhu hada jiraale ku celceliyo dumarka waxbaanu ogolahay waa in xaqooda la siiyo ficilkii iyo hadalkii isma laha way waxaanu ognahay maanta kulmiye konton korbe u dhaafeen kuraasta ay ku leeyahay baarlamaanka xeer uu madaxweynuhu doonayo ayaa dadkii xisbigiisu parliamentarianskii xisbigiisu ay diideen wax macquula maaha marka anu waxaanu arkaa in lahayd wax ku saabsan dee qasab bay ku ahayd inuu soo geliyo adduunyadii baa la yaaban dumarkii baa hadhiya habeen qaylinayay iyo reerihii laga tirada badnaaba marka qasab bay ku ahayd inuu yiraahdo iska dhigo inuu wax ka qabanayo laakiin hadduu wax ka qabanayo waxay ahayd inuu dee baarlamaanka Sultan su-aasha aan weydiiyey Suud sidee kula muuqatay in madaxweynuhu horta uu xeerka u gudbiyo golaha baarlamaanka bismillaahi raxmaan raxiim ka qaybgalayaasha dooda iyo daadihiyaha anigu islaamaya xaqiiqdii soo gudbinta madaxweynuhu sida ay Suud sheegtay horta hore kii ka horreeyey buu soo gudbiyey madaxweynihii ka horreeyay ee reyaalna soo jeedin buu ku sameeyey golihii wakiilada ee Hannaan Beeleedkii ee 2004-kii ee xeerkii doorashooyinka sameynayay ee muxuu ahaa madaxweyne Muusele uu soo gudbiyey waa faa tallaabo wanaagsan oo rajo abuureysay bay noola eekeyd Ibrahim Charles la su-aashayna weydiiyo in xildhibaan in madaxweynuhu xeerkan inii soo gudbiyay ninka ogolay wakiilada sidee inii la muuqatay bismillaahi raxmaan raxiim salaan madaxweynuhu soo gudbintiisu muhiim bay ahayd xeerkan wuxuu ahaa xeer muhiima oo xeerkii doorashooyinka oo xeerarka lagu daray sida xeerarkii golaha wakiilada iyo xeerkii golaha deegaanka iyo xeerkii madaxtooyada dhammaantoodba hal xeer la iskaga wada dhigay inuu ku soo daro kootada dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka arrin muhiim ah ayaa ahayd oo loo baahnaa siyaasigeenao dhigo maadaamaad ka mid ahayd musharixiinta sida weyn doorbidayan doorashooyinkan ka dhex muuqataan in xeerkani ugu horreyn madaxweynuhu gudbiyo golaha baarlamaanka si kula muuqda bismillaahi raxmaan raxiim in madaxweynuhu soo gudbiyo xeerkan golaha wakiilada weliba golaha wasiiraduna ayaa sixiyaan annagu waxaanu arkaynay tallaabo horumara
waa ognahay dhibaato badan baa jirta markay noqoto doorashada iyo dumarka sidii loo dooran lahaa. Carqalado badan baa jira, carqaladahaas inkastoo dhaqanka loo eedeeyo haddana diintuna ma noqon karto carqalad, laakiin se inta badan qabyaalad ayay moogtahay ay tahay sida wax la isku doortaa. Hablihii waxaa la yidhi ma tihidin reerkay ka dhasheena maaha, ka u dhexeenna maaha, meel dhexe iska taagan yihiin. Marka inantii hanka lahayd ee doonaysay in ay election gasho waxaa hortaagan xeerar ay reeruhu samaysteen, xeerarkaasoo siinaya muxuu ahaa advantage ama siinaya taageero badan siinaya xagga ragga, oo markastoo la xulo wax la xulaba ay u maartay u badinayso inay inaan xulaan iyadii oo kursigii loo arka kursi qabiil leeyahay. Kursigii waxaa laga dhigay kursi reer leeyahay, halkii laga dhigi lahaa kursi deegaan uu leeyahay waxaa laga dhigay kursigii reer qabiileeya. Qabiilkiina dee qabiilku wuxuu jiraa waa ragga, markaa iyagunba markaa in la keeno xeer fududeynaya in dumarka ay soo galaan baarlamaanka muhiim bay ahayd, aad bay muhiim ugu tahay. Isla siyaasi xasan baan maadaamaad kamid tahay musharaxiinti dee beesha, in xeerkani kootad door inteeleeg bismillaahi raxmaan raxiim. Xeerkan kootadu rajada keliya ee ay bulshadani ay sugaysay ayuu ahaa, waayo anigu waxaan ahaa musharaxii labada jeer golihii deegaanka ugu horreeyey iyo kuwii wakiiladaba isu soo dhigay Somaliland ee labada jeer baan ku guuleysteen. Waxyaaba badan oo waxa jira lama dhaafaana oo ay bulshadani aanay soo bixi karin, hadday tahay deegaan gaara oo ay leeyihiin, waayo bulshada beel waliba waxay leedahay tuulo iyo degmo iyo meelo gaaro oo ceelbiyood iyaga looga oro magaranaysa looga codeeyo, iyagu ma laha deegaano gaara. Tijaar ma garanaysa fangaraysana ma laha, contribution kama helaan beesha ay magaranaysa kasoo jeedaan. Sidaa dareed annaga rajada keliyaanu lahayn bay ahayd in aanu, maadaama aanu tii codka kusoo bixi weynay, inaanu kusoo baxno kootada kusoo baxno. Xildhibaan Ibraahim, maadaama xeerkii sidaa muhiimu yahay oo dad badan ay u arkaan muhiimaha, maxaa sababay in xildhibaanadii golaha wakiilada oo ugu horeyn xeerku soo maray ayaan sixin waayaan? Sideedaba marka xeer de golaha la keeno shaqa u baahan yahay, xeerkuna iskama fuleeyo, siyaasad buu ku socdaa. Siyaasadaana de waxaa ka dambeeya ama xisbiyaa dabada ka riixaya ama xukuumad baa dabada ka riixda. Xeerka marka waxaa isugu tegay xisbiyadii qaranka marka ugu horeysa, iyagaana ka ololeeyey si guud oo midaysan inaan loo ansixin xeerka. Waayo tallaabooyinkii ay qaadeen baa muujinayay, waxay sheegeen inay voluntary quota wax la yidhaahdo sameeyeen xisbiyadu, oo aan loo baahnayn ba xilligan in xeerka lagu soo daro arrimaha kootada oo laga saaro. Marka kambayn iyo olola ay kusoo qaadeen saddex xisbi qaran iyagoo ka midaysan arrinka ayaa caqabad ku ahaa hirgelinta xeerkan inuu golaha dhex maro marka horeba. Anagu sidii baan u wadnay, marna maanaan ka hadhin ilaa iyo maalintii ugu dambeysay dee codka la siinayay. Mar badan baanu rajo lahayn, marar badan ayaan rajo ka qabnay inuu hirgeli doono, oo aanu xildhibaano badan kala sheekaysanay, olole iyo kambayn iyo loobina aanu ku qaadnay mudanayaasha golaha fadhiya inay hirgeliyaan, in badanna ay naga aqbashay. Hase yeeshee waxa bedelay kambaynkii naga dambeeyey xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad, aan idhaahda saddexda xisbi qaran, ay ugu isugu tegeen in meesha laga saaro xeerka, iyagoo arkayay in caqabad ay ku keenayso arrimaha doorashada ama dib u dhac ay ku keeni karto. Dhan kale marka laga eegana isku dayey inay sameeyaan waxay ku majaraababinayaan ummadda ama beelaha laga tiraa badan yahay iyo maxaa la yidhaahaa weynweynaha reer Soomaaliland, oo ay sheegayeen inay wax la yidhaahaa voluntary quota u sameeyeen oo xisbi ay ka dhigeen inay 18 musharax masalan waxa weyn ah ay sameynayaan, taasoo iyaduna dee la yaab lahaydo. Anaga markaan musharaxiinta ahayn ugana 54 dumaraa musharaxiinaha 54 bay gaadhay musharaxiintu, hadda waxay yidhahdeen 18 soo saarin musharax bay yidhahdeen.
وعقبات كلا أو سيد دول دكان دمر كيو أي تردودي هوس بس دكان وعند تذكر دكان وحقبات دمر كيو مركا وح عريامي حير كاس مشك صاري حسبي ذكرك هو سبتي مركا حسبي واحد فرجيني كسميين إن قال هي وكلا ضد لاب ها why not كم بين بيكو قادن مدنهاشي بلا صحيحين أنا ولابي ما نقول قلها اللي بعندنا قلها وكلا ضا مدة نكشقين إني ترى بدن بنو هيني رتشان وكقبنا إنه باس كروبي وحير كصانيو حسيش مال مالك تم بيسا وحنقوله بدلي لابين كا يو كم بين كأي صدق هذا اسمه قرن ودين وأي كي جهوري منين إن لجس عارو أرنت كوتلا أوكي أدم وصل تي بعند قولي ست واتس أحسن ده إن سلطان سلطان ناصر بن شعلة وصلنا سوين حير كان إن إيش هو هي أنت وسعدي إن حقو حق الداعو كيمد إن قلها وكيلو بس هو يان حير كان بس للسلطان بس إن لفكر ما تيح لبان إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ها حقيق دي وادب إسكتا قلها أو أي صدق ده حسب وير خو قادانه وحوار خو قادن bulshadii dumarkii iyo dadyowgii laga tirada badnaaba sadexdan xisbina markii horeba intan golaha la keenba iyagaanu banaanka kula hadalnay kana hadalsiinay annaga iyo dumarku ba inay ogol yihiin maadaama duruufo dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed waliba ta dhaqanku ee dumarka iyo qolada inaan dabarka ku ihi ay tahay mid u baahan waqti iyo time waan la qabaa Ibraahim iyaga markii iyaga intee markii hore ogolaadeen markii dambe markii dib u tigay marka xaalkoodu de waa la joojiyana banaan la joojiyana banaan u boohaa in marka laga tageen xeerkan qoondada haweenka in haweenku wax la sheegay inay tiro aad u badan yihiin marka Soomaaliland la eegayo rag iyo dumar dumarku miyaan istooran kareen qoondo la'aan iyo xeerkan oo maqan tusaale wanaagsan baan ku sheegayaa xagga dumarkan hadii jira isma doortaan la leeyahay imka anuu musharaxad baan hay in loolan ba jira xagga familyga reerka ah in waxaan ogahay dumarka iyo dhalinyaraduba inay la socdaan maxay sameeyaan odayaashii u arkaa in إن ضدكي كقبصني محي سمين إسلام دمر كي بكعيان إيموشن كودي بلعبان كوب بلعبان إن وحي وكوي لهذان إن خير كي بكل تشبيني سا إن تكلس السوسايتي كي يردقن كو ضدسكو وضحيران وحباسكا كو وضحيران وحل أذيك سدا ميل هو ضد ضعيف كآي كليهين وحل أذيك سدا إن كاقي هبل وانجي مالنتي شغقيي wax kasto ay adeegsan kareen bi adeegsan sayd dumarku ay uga haraan gabadha laakiin dumarku is toora karaan suma hadii loo baahdo okay yen waxan tig doonaa yen musharax yen hasan in xisbiyadii waxay sheegeen inay qoondeen inay xireen yen adaa tiin beelahi yen laga tirada badnaa yen hadii qoon xeer ka qoondood meesha ka baxay miyey taasiinay buuxin kareen halkii xeer anigu waxaan warkaa taa qalad baan u arkaa ee waxay ilaadeen golaha wakiilada min midha ka soo sharaxaan diid noo diideysa inaannu meeshaanu doono iska soo sharaxno ma jirtaa awalba aanu toban soo sharaxno annagoo danayn in taayada mooyaane cid awal noo diidanayd inaannu soo sharaxna ma jirto oo wax weeyaan hebelow mid soo saar iyo hebelow mid soo saar taa laftigeedaba de aanu aragnaa qalad ay nagu sameeyeen marka waxba nooma soo kordhinayaane ee wax weyn cid noo diidanayaan soo sharaxnaana ma jiray qalad bay ahayd waxaan ku raacsanahay xilliba ka taa in xilliba marka laga tago eedan ayna xisbiyadu ay igu faragliyeen in aan sahayn tahay xeerkan in meel oran kirin 190 xilliba golaha wakiilada laftirku markii hore ma doonay xeerkan sahayntiisa xeerku markii golaha hor yimaadaan markasta xilliban kasta raayi buu ka qabaa haseeshe de wax weyn loobin ba laga galaa mudanayaashu iyaga wada hadla iyaga isku qanciya kambeen baan aanu golaha ka dhaxwadnay muddo bilku iyo siyaadaha ama laba bilood gaadhisa in badan oo majority golaha baan nagu raacsanayd inay ansixiyaan oo waqtigan xaadirka loo baahan yahay xeerkaas inuu hirgalo nala qabay marka lama oran karo markii horeba golaha uu diidana ee waxa diidmadan ay ka timid waxa weeyaan isbeddelka ku yimid xisbiga qaranka xisbiga qaranku waxa uu jeedadooda ugu weyn waxa ahayd in laba qodob ah
دهوين كأيو محل هذا بلا لقتري بديو أنا بحبه وقولين إيو قذف كلباده آه إن أيو أركيين أرين دورشوينك ديبلا كوسمانس لباده قذف أيو أي مش مكرنا سا يالي أيو أركيين لباده قذف بهيد مركا كامبين كي يقولوله أي قادين حسد حسب قرنبا كاني أما كلفي إن أي تردي ودي إن لا أنسحيو حركة سل لا أنسحو حركة جودة دورشين كقرنك أي سرتي قلويدو. أوكي. إن سلطان ناصر بتشالينا من هو يديو. إن سلطان ما كل يجي يو إن وحيابها كاني إن حركة لانسحيو عليه. إن ضد بدن وحي لين ما ك لقاها ليه بيلها لقيت رده بدن يلف تركوه جسكم الرأس أنا إن حركة تلو هيركليو ولف تركوه دي بايسكو خلاصن. إن تحسي يدنا مكاني كرتين حركة ناي واسحيو عليه. هرت السيدة ده بدي بين عن بقى إذا مبى وح بالوضع. أما الأخرى أما الأخرى ماذا؟ إد أركتي مدايسان لحنا أما بيانا لغيت ربناها هذا أما بكون مجورة تيغا شاكتها هذا أما هاوين ويناس وما اللانو داد يوغ دالك وغو بادان باعه إد دي إسكو أركتي نقون خرتها سيدي دابا مجرتو لكن لواقيدة المغلسين واكو كيمد آيان دروينا عرونتي حقيقة إلا إنوغي نوغ نوغ ناي قولي حسبي هذا أو أركي إني عقبت كتاي مانت أنت دور شوينك حسبي هذا إنتي نو بدون بيش لفتر كذا وكل قيس أنت سمع بيش ها وها ها ودا وعدي سكو أركتي عدي عدي سكو أركتي مشرت ما حصلين قارن حركة دوانا قارن ديدا وحصل وبي هرت الله بعرف بود بس وبي حقيقة المركب سلبه هذا المهم أقند الرهيسة وأنا كرنين وحال يقول لي ما كعيش هذا ويدور بحب عن هلا قل دي إيو ده تمين مجنون سعي أسعتي ده إني قارن كسور ورسع أسعتي إني هرمان دورش ده إني عويان أي شخصيات كد كسور كذي كتضع له كل من مشرحين تدينا ولا مشرحين تلا ولا كل من مع سعادة إني له كل من بان أي قبابة مركا الحمد لله قل ده له كل من واحد هذا نسبة ونكرنا waxay kale yiraahdeen maxaaladii isku dooraneen sababtu waxay tahay waxay aan dhaqaale ma hayno dadkaygu awar maaha dhaqankiiba xakameeyay durufii aanu arkayne anagu iyo ku galaana ayay u sheegeen marka maxaa u baahantiin meedaan u baahnaa kootada ma ay kootada dastuurka diiday dhaqaal lacag baan u baahnaa yiraahdeen dhaqaale oo dhaqaalad tiyada shan meel istoran kartaa bas ee dhaa de marka baad kootada u diideysa إلا إد إد قارون قال سيسامة شرته دار دي ستورن كرين واي بات كوت هذا وجوه رمان سان مركات دك دك دي دنا كوت هم دي دنا رقاي دنا كوت هذا مدي دنا وشدوين ميسي حسب يدا يكدم بيين ها هدي أي دي دينا إيو دو عدين لاين قل دي أربعة دور شدو سعتة دور دي قارن كسور ليس أي ور لاين إن مرة بنو وان ستورن كرنا وما تشرتها من هاي يعني سعاد عربية يعني كوتدن أي حسبيادو قوان هو قاعدة إني حدا هدث هوينكي تهين إيا بيلي قتر بدنا هوينكي حيركي كوتد يا ماشاكا بحي موب بحنيا بسم الله الرحمن هرتا عن ميدك لكو دارو إن عرقلادا سببها وحيرك نوفي الواي وحا كميدا أنه كامبين كا كوشرنا أي سامي قيب سينا لغا شكي ما فانت وقبالة دي درافيادو يرهدن سامي قيب سي marka taayadii ba marka lagu dhimatay si saami qaybsiga wayna soo noqonaa saami qaybsi taa markan ka gudbo in kootamaha waxaan idee kootamaha way waxaan waheen xisbiyadii ba la leeyahay in ayaa markood horeba musharaxnimada aan dumar ka siinay ay qofkii mantaan musharax markuu yahay way in la siiyaa kaarkii uu dumar musharaxa ugu noqon lahaa xisbiga Soomaa waxay marka iyaga in aan problem kana iyagu dhigeen odayga ah ayaa xisbigi wuxuu oranaya hadaanad odaygii wadan ku sharaxi maayo musharax ma iima noqonaysid aniga xisbigayga xisbiga xisbiyada kuwa ka aan sida quraanka u qaybsanaa wax xisbi xaakimka qof qudhaata rag iyo dumar aan oday wadan oo aqbalayaan ma jiro marka albaabkaas uu ka xineen dumar ka Soomaa kootadan bay marka la yimaadeen kootada iyaga weeyey kootada xisbiga weeyey ma tu musharaxnima waxa weeyaan iyagii baa la leeyahay dumarka odayaasha ku xirina
marka si ay aanu de xisbina dumar badan u helin ka kala aanu helin wax sameeyay in heshiis galaan oranaya warniyo mid walba saddex kursi ya muxuu aha kursi gobolkayba kursi at least musharaxnimada kaarka musharaxnimada inansi taasi ku heshiin way musharaxnimadii baad heshay yaa ku dooranaya marka soomaa mujtamaci waxaad ogtahay in odaygii maamulo iyo qabiilkii maamulo oo ninkii reerkooda ay marka wax soo kordhaya ma jiraan waxa weeyaan barrierkii ee xisbiyadu maartay gidaarkii xisbiyadu dhiseen ee ahaa cidna aqbali mayno ilaa ay odaygii ansixi ka helaan ayuunbay kootadani fududeynaysaa ma fududeynayso in dumarkii baarlamaanka soo fadhistaan aad umaadsanta xildhibaan buuga in badan waxaa lagu celceliyay deedo ee xeerkan waxaa lagu hahayaa ansixintiisa xisbiyada adna waxaan ognay in xisbiga wadan aad ka tirsantay xisbigiina wadan laftirkiisu waxaan ogeyn inuu muujiyey dareen ah in aada ugu faraxsan xeerkani oo hirgalo oo la ansixiyo marka xildhibaanada ku jira golaha wakiilada aaduu ka mid tahay ma waxaad leedahay waxay kasoo horjeedaan ansixinta xeerka ee xisbiga wadani ku habtirsado horta xisbiyadan aad ka sheekeynaysaa marka hore xisbiyada iyo xildhibaanada golaha wakiilada siyaasad rasmiyah oo ka dhaxaysa oo dhex taalla oo ay ku wada shaqeeyaan ma jirto arrintan kootadu marka ay timidna kala aragtiba way ku kala aragti duwanaa inoo in badan oo xildhibaanada ka mid oo qabtay in la ansixiyo dib bay uga noqdeen go-aankoodii marka wadani kamu duwanayn labada xisbiya kale ku faraxsanaado in la ansixiyo xeerka oo hirgasho xeerkii guud ee doorashooyinka qaranku inay hirgalaan oo la ansixiyo saddex xisbiya iska mid ahayna way isugu wada dhaweeyeen laakiin kasaaridii laga saaray may u arkaynin waxay ka xun yihiin waxay u arkayeen iyada laftirkeedu caqabad meesha taalay oo laga saaray bay u arkayeen iskaga mid baanay ahayn saddex xisbi qaran marka taa xisbi gaar u ahoo si gaara loogu eedeynayo ama loogu ammaanayo arrinta wax ka qabashadeedii ama wax ka qabasho la-aanteedii ma jirta iskaga mid bay ahayn taayada marka waxaan kuu sheegay horta kootada hadda waxay imika yidhahdaan xisbiyadu annagaa sameynaynaa voluntary koota wax la yidhaha kootooyinku kala duduweyn adduunka mid waa mid sharciya waa tii golaha aanu doonayna inaanu sameyno oo xisbiyada ku qasbaysay in tirada xeerka ku xardhan ee ku qoran xisbi waliba ku qasbanaado inuu haween iyo beelaha laga tira badan ka dhigo waa kooto sharciya wey midna waa tan ay iminka ka sheekeynayaan oo voluntary koota la dhaa xataa taasaanay haynin voluntary koota ma hayan voluntary koota waxaa looga baahan yahay inay iyagu qasab iskaga dhigaan xisbiyada hadday yihiin in kuraastaasi ay cid kale oo soo dooran kartaa aanay jirin nin kale aanay soo dooran karin beelaha kale aanay soo dooran karin beelaha laga tira badan iyo haweenka oo keliya ay soo dooranayaan tiina lama hayo waxay hadda yidhaahdeen waxaanu sharaxaynaa gobol walba xubin baanu kasoo sharaxaynaa haweenaha faquuq labaad oo dheeraada ayay sii geliyeen oo ay sharcigu muu oran minority sharcigu ma dhigayaba tiro in loo jaro inta musharaxiin haween noqonayso marka iyada laftirkeeda go-aankan ay qaateen ba faquuq labaad oo ay sii faquuqayaan beela laga tira badaya haweenka marka waxaan odhan lahaa adduunyadu dee maanta markaynu eegno wadada islaamka ah dalalka islaamka ah majoritigoodu mid waliba wuxuu leeyahay haweenka iyo beelaha kale ee ku dhex nool ee aan isdooran karin ee nugul kuraas u gaara oo baarlamaanadooda ku jira in inaguna aynu ka tusaale qaadano oo aynu tusaalaha dowladaha islaamka qaateen oo kale aynu samaysano maanta markaynu eegno mandaqadan aynu ku dhex noolay dalka keliya ee aan golayaashiisa qaranka haween ka tirsanayn beelahaasna aanay shaqo ku lahayn ayaynu nahay soomaalida intaa noo jirta ayaa 30% iyo ka badan ay ka mid yihiin ku jiraan xataa iska daayo beeshii caalamka ee dhaqaalaha bixinaysay naga caawinaysay doorashooyinka ayaa ka gaabiyay iyaga laftirkoodu inay saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ku qasbaan in arrintaasi qasab laga dhigo oo la fuliyo sidii kooto loogu sameyn lahaa haweenka iyo beelaha
waayo imika Soomaali oo kale iyo wadamada kale inuu arkayna dimuqraadiga sheeganaya majority gooda waxa weeyaan dawladaha dimuqraadiyada ka caawinaya ama dhaqaalaha ku bixinayay door hanaankooda doorashooyinka ayaa raacinayay in compulsory laga dhigo kuraas gaar ah in loo sameeyo haweenka iyo dadka laga tirbiday inaga tiina way naga dhicisooday marka waa la isugu tagay baa oran kara haweenka iyo beelaha waa la isugu tagay reer Soomaaliland haday tahay beeshii caalamka ee dhaqaalaha doorashooyinka ku bixinaysa haday tahay culimada haday tahay dhaqankii haday tahay cid ka maqan weerarkoodii xisbiyaduna ha ugu sii horay Suldaan Nasir xeerkan qoondada haweenkoo dad badan oo culimo badan ay kasoo horjeedeen iyo in la isku lamaanayo xeerkii beelaha laga tirada badnaa dad badan baa qabaa intaas ay kaliftay in xeerkii beelaha iyo waxay beeluhu heli laayeen ay meesha ka baxeen adigu kuma muuqata taas aniga ima muuqato qoliyo rabay inay wax carqaladeeyaan ayuunbaa haweenka tee shareecada islaamku waxba u qoshay aniga laftigaygu waan u ogolahay wixii ay sharcadu u qoshay baan u ogolahay haweenkuna maaha haween reer gaara ah ama beesha dhexe ama beelaha darfeeda maca beelaha iyaga laga tirada badiyay haweenkooda ku jira marka misunderstanding baa qoliyahan iyagu jitada gaaban culimadu waxa ku filan uun inay tiraahdo haweenka ilaahay wixii uu ogol yahay meel fiican baabay dee diinta islaamku dhigtay halkay dhigtay cid dhigi kartaana maba jirtaan qaba anugu marka annaga waxay noo geysanayeen ma jirto kuwa iyagaaba ku jiray saas aanan noo arkayna Suucaad Carmiye dee xeerka kootada marka la eego beelaha iyo haweenka aada looga soo horjeeday weliba dad culimo badan baa kasoo horjeeday xeerkan maadaama ay culimo kasoo horjeeday dad badan oo rag u badan kasoo horjeedeen miyaana ini muuqan in marnaba aanu hirgelin in la ansixiyo xeerkaasi oo meel maran qorsakaar ku haysa horta anigu culimada inta wax garanaysa si fiican u garanaysa iyaga laftigooda siyaasadaysnayn way ogyihiin dumarku inay xaq u leeyihiin inay qayb ka qaataan nolosha bulshada in waxyaa meelaha go-aamada laga gaaro inay qayb ku yeeshaan waayo bulshadii bay ka mid yihiin lagama mamnuucin aayad odhanaysa dumarku waa ka mamnuuc inay bulshada intooda dhiibtaan ma jirto marka waa cilmi daciif iyo nin muxuu ahaa doonaya inuu isagu diinta siduu doonaya u fasilo weeyaan taa marka aan intaa ka yiraahdo way culimada wax garanaysa saa uma hadlaan taa markan soo dhaafo waxaad moodaa in ay raggii iyo dumarkii reer Soomaaliland yihiin wax laba kooxood oo hirdamayo islaynaya niyo marka aad ka hadlaysid haweenmaha wax meesha iska yaalo oo dadkoo dhan arka waa walaasha weeyaan qofka laga hadlaya waa inantaadi weeyaan haddaad waxaan hor istaagtid waxaad ka hor istaagaysaa waxa weeyaan horumarkii qoyskaaga ayuu qeyb ka tahay ayaad hor istaagaysaa marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan aaminsanayn inuu hirgelayo qoontadeer sababta aanu aaminsanayn inuu hirgelino waa taa uu sheegay xildhibaanku oo ah political will waxa la yidhaha ama siyaasad dadka siyaasadda ku jira oo doonaya ama hamigoodu yahay inay waxa ka midha dhaliyaan baa meesha ka maqnayd tu dowladeed tu xisbi marka sababahaasaa keentay inaan aniguna u aragno anigu aanu arko inuu hirgelinay siyaasa xasab xeerkan qoondada beelaha laga tirada badan si aad kagu doonaya dadka kasoo horjeeda waxba ay sheegayaan ay ku candacoonayaan dastuurka dalku aanu ogolayn iminka taasimeynaya nin muuqan in dastuurku aanu anay meelna kaga qornayn siday dadka qaar ay ku andacoonayaan waad isku diyaarinaysa aanan xeer aan la asixnayn taas ma ku muuqata may ima muuqato waxa weeyaan kootadani caalamka oo dhan bay ka jirtaa sida xildhibaanku sheegay oo dadkaan soo bixi karin oo kale de waxa weeyaan si aanay golayaashi uga madhnaan koota loo xidhaa example yar baan ku siinaya markii aan anagu musharaxiin tahayn labadayadii golaha wakiiladu beelihii sooliya sanaaga darafyadan doorashooyinku ka dhaceen wax isxambaar la ilaa baa lagu soo fadhiisiyey dee kitaabka una nagana lanoo baaday ahayd maadaama aanaan soo bixi karin in waxa weeyaan iyaba codkumay soo bixine in labadayadii nin ee meesha sharaxnaana waxa weeye taasibadee dastuurka kuma yoolo in isxambaar kuma dastuurka kuma yaalo
waxa weyn kitaabka oo anaga la noo baaray heedo labadeedina inay magaranaysaa bay laga soo jeeday inaanu fariisano ayun bay hayd marka waxa way wax diidaya haba yaraatay ma jirto caalamkan oo ka jirta de termkii shanta sano ahayd ba shanta sano maraysa oo suurtagali weyday in doorasho la qabto marka wax kasta oo la sheega oo ku qabanaysa ama waa uu ekaanaysa oo inaad waxa ku foogantahay si aan doorasho u qabsoomin ayuu uu ekaanaysa shaqadaada laakiin marka xaqiiqda laga hadlo golaha isagu ama guurtooda doorashooyinka ma qabtaan shaqada kuma laha qabsoomida doorashooyinka hadii jiraa qabsoomida doorashooyinka wax weeyaan waaxda fulinta qaranka ayaa u xil saaran iyadaani waajib ku tahay in muddadii loogu talagalay ay ku qabato arrimaha saami qaybsiga iyo kootada haweenka iyo xeerarka doorashooyinkuna hirgelintoodu lama odhan karayo waxay sabab u ahaayeen dib u dhig waqtiga doorashada dib loogu riixayo bale waxay ka shaqaynayeenba arrimaha ansixintoodu in doorashada qabsoonto waayo xeerka guud ee doorashooyinka la isku soo daray iyo kootada haweenka aanu dhex socotay la dhex waday la doonay lagu ansixiyo iyo arrimihii saami qaybsiga laga hadlayay beelaha darafyadua intuba haddii ay hirgeli lahaayeen waxaan aaminsanahay inay doorasho qurux badan oo somalilan iyo ummadda kale adduunuhuba ay soo majeerato ay dalka ka qabsoomi lahayd doorasho kala dhimanna aanay qabsoontayna ay dhici lahayd doorasho dhammaystirna ay dhici lahayd marka arrimaha saami qaybsigu dib u dhac doorasho qeyb kama ahayna wuxuu ka qeyb ahaan lahaa haddii uu hirgeli lahaa in dalka doorasho qurux badan oo ummaddu ay raalli ka wada tahay ay ka dhacdo sida aynu u doonayno in haweenka iyo beelaha laga tira badayba ay kuraastii xaq u lahaayeen ay helaan ayuma dad kalena lahaa uun si sharcigu dhigayay ama sansas ha la sameeyo tirakoobkii ha la qabto xeerku sheegayey in lagu ogaado gobol kastaaba 28 golaha wakiilada tirada uu ka helaya inta ay noqonayso ama ha la helo xal kale oo guudo lagu qancinayo dadkii si doorasho turxaan la oon buuq iyo qaylo iyo xasarad iyo rabash toona aan lahayn ay dalkii uga wada qabsoonto okay aad aad umahadsantid suldaan naasir suldaan miyaanay ka habooneyn intaad xukuumadda iyo xisbiyada iyo baarlamaanka aad ku cadaadinsaan ansixinta xeerka kootada inaad beesha aad dib ugu noqoto oo iyadoo isku duuban oo wada doonaysa xeerka ansixintiisa aada cadaadiska yeen xukuumadda iyo golayaasha aad usoo jeesataan laftirkiina laynbood bay nagu jiran maala arka horta dee ummad ilaahay abuurtay baanu ka midna ummadahan ilaahay abuurtay cidna isku aragti ma noqoto cid waliba waxunbay bilowdaayo ama faa'iido inay leedahay uun aragtidaas ayaa la arkaa ama inaanay faa'iido lahayn aragtiduna cid gaaray ka timaada ee kama wada timaada bulshada marka insha allahu waa la gaari doonaayo iminka soo lama laalin xeerkii dee doorasho toosaa timid hal waliba halka isdhigto maana lagu lisayaa maanta waa ina ama dumarka ha ahaadaan ama qolyaha iyagan mushadhiriyada iyo reerahan kale ee maaragta layidhaa waa laga tirada badan yahay ha ahaadaan horena dee siduu xildhibaan xasan musharax xasan maaragta uu xasan sheegay oo ka mid a dee siyaasiyiinta iyo raggii hore hanka lahaa ee issharaxay ee dee kasoo jeeday bulshadan ee tiraba laba jeer issharaxay islamarkaana aqoon fiican u leh dadkani inaanay istuuran karin waayo ninka tijaabiyuunba anagu hoggaankoodii dhaqanka oo waliba aqoon ahaan iyo aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba u arkay umaanu ahayn ayumaanu ahayn ma garanaysaa laakiin maanta waa la diiday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin anagu wuxuu soo kordhiyo umaanu islahayn laakiin gacmahoogay maanta ku jirtaa inay istoortaan hadday istooran waayaan cid u diiday ma jirtay iyagunbaa istooran waayey musharax xasan ama siyaasi xasan dad badan waxay qabaan fikirkaa in beelihii ina hadda doonayo kootada haddii layna siiyo xilal badan xukuumaddana siisa ama xil wasiiro buuxa iyo agaasimayaal
kartaa inaad ka tanaasulaysaan arrinkan in kooto leen xiro in taas ma jirta may may kama tanaasilayno taana xaq baan u leenahay waayo waxa weeyaan imka example baan ku siinayaa golihii deegaanada Soomaaliland oo dhan golayaashii deegaanka golo deegaan oo ku jira ma jira wakiiladiina kuma jiro golihii deegaanka markaan ku guuleysay weynay xogayaashii dawladaha hoose caasimada nin 10 xildhibaan la ku fadhiya bal hadii aanu golihii deegaanka Soomaaliland ama gobolka Hargeysa ama saaxil badhe aanu xaq u yeelan weyno inuu soo bixi weynay xogayaasha dawladaha hoose in 10 xildhibaan loogu boqleeyaa taalaftigeed qalad baan u aragnaa wasiir iyo ku xigeen iyo barasaab intaba xaq baan u leenahay madaxweynaha xukuumadda waan ka sugeynaa golayaasha qarankana xaq baan u leenahay waxna goor jooga ma jiro Saad Armiyaan yaan jaala xinayadana weydiiyo in Saad mar hadii haweenkii xukuumadda ay hadda ku leeyeen xubno tira ah wasiirro wasiirro ku xigeen agaasimayaal in sidoo kalena xisbiyada ay leeyeen haweenkii baan u doodayna in kootaha haweenku raadiyaan wax dheerada in miyaan loo oran karin horta ma waxa qalbiga laga fahansan yahay golayaashan waxay yihiin mugtay in executive kama dawladdu waa wax imanaya ama tagaya Soomaad garan laakiin sameesha sharciyada dadka lagaga dhaqayo lagu dhaqayo laga soo saaraa wax weeyaan golayaashan ka hadlayno golaha deegaanku deegaankii uu ka hadlayaa dawladadaadii biyihii nadiifta ah education ki waa de xaafadii baa weeyaan ba marka hadii lagu raado xaafadad ku nooshay hadal kuma lahayd sharciyada laga soo baxana waa lagu fulinaya adigina waxba kuma lihid oo qowl kuma lihid anad majority ama atahay deegaanka deganaa ama waxa weeyaan dhibaato waxa lagu leeyahay maba jirtid ba marka laba waxo la isbarbar dhigi kara ma aha waa muhiim in dumarku fadhiyaan baarlamaanka maalin walba xeer baan la dhaafiyaa ama la ansixin waayaa dumarka ku ah ama wuxuu qaban karaya ama dhibaatooyinkooda lagaga adreska xeerkii kufsiga ugu dambeeyay xeerkii kufsiga ee inta la walaaqaydna sine iyo kursi kufsi la stool dhigay ama dad akhrido aad arkaysid in maxaa la yiraahdaa loo hiilinayo ninkii dambiga galay ama qofkii dambiga galay loo hiilinayo dumar hadday fadhi lahayn xisbi xeerkaas mu aan sax hoobeen waxa jira xeerkii jinsiyadda oo dumarka ee ku leh maarti dhibaato weyn ku hayo carruurtii hablay reer Soomaaliland dhalan leeyahay macal iyadiiba jinsiyadii Soomaaliland waayisa in hadii maanta aanu baarlamaanka fadhi lahayn waxba laga qaban lahaa marka waxa weeyaan golayaashan waa golayaashii nolosha bini'aadamka ee ku nool Soomaaliland laga hirgeliyay laga maamulayay laga hagayay sharciyadan isku dhaqano oo dhan baa laga soo saaray golayaashan qasab weeyaan waana muhiim dawadiyal waxaan u dhownahay hadaba gunaanadkii barnaamijka waxaan jecelnahay xildhibaan buubaan aan ugu horeysiiyo bal ugu dambeyntii mar hadii xeerkii la laalay oo meesha laga saaray in maxaa waxa la beelay laga tirada badnaa iyo sidoo kale haweenkii oo u buuxin karaa halkii xeerka ugu geli lahaa maadaama doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaankuna ay fooda inagu soo hayaan waa saas sheegto dee waa soo dhamaatay iminka xeerkaasi waana laga saaray arrimi kootada beelahaas iyo haweenkaba halka keliya ee iminka ay kaga mid noqon kareen kuraastaasi doorashooyinka soo socda haween weynaha reer Soomaaliland iyo beelaha laga tirad badayay waxa weeyaan iyagoo xisbiyo dib isugu noqda oo warwareejinta ay warwareejinayaan khiyaamada ku salaysan ay ka daayaan beelaha laga tirada badan yahay haweenka waxay u qaateen xisbiyada ay u haystaan dad loogu talagalay inay durbaanka u tumaan inay yihiin haweenka iyo beelaha laga tirada badan marka xalku wuxuu ku jiraa iyagoo go'aan kama dambeysa saddex xisbi qarantay soo farstaan qaata oo u qoondeeya kuraas u gooni ah oo cid kale kula tartami kara beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenaha reer Soomaaliland ta keliya ku soo bixi karaya waa taa wey laakiin marka la yidhaahdo gobol walba mid baan ka soo sharaxaynaa iyo laban ka soo sharaxaynaa de waxa weeyaan daad ka qaaday marka codkeedii lagu dhex daro codkii ragga lagu dhex daro codkiisii marka codkii beelaha kale lagu dhex daro waa ka adarkay sa xasan laba jeer bisa soo sharaxa iminkana uma sharaxa laba jeerba uu dhacay iminkana rajo badan kama qabo inuu soo baxay marka waxay u baahan yihiin halka keliya halkuna uu ku jiraa xisbiyada qaranku waxaan leeyahay anaga wax u qabanayna haweenkii iyo beel laga tirada badan yahay inay ka run sheegaan
oo ay kuraas u xiraan u gooniyaan cid kale kula tartami kareen voluntary quota la ilaada waana wax sharci ah dunida ka jirta sidoo aan ku fahmin xildhibaan in Sultan Nasir in mar hadii xeerka meesha ka baxay isla su'aasha xildhibaanka weydiiyay jacayl ku weydiiyo maxaa xaalad beelihii iyo haweenkii oo xeerkii u bedelay doorashooyinkiina way horta sidaa idee ay sheegeen ka qaybgalayaasha doodu xildhibaanka iyo xasan iyo sucaad ba ummadani inay ka maqnaato golayaasha sharci dejinta iyo kuwa deegaankaba horta maaha iyagii dumarkuba bale haddii kootadii meesha laga saaray anigu waxaan u arkaa xal horta marka hore iyaga laftigoodu inay caqli iyo talo la yimaadaan waa taladii aada sheegaysay adiga laftigaagu aad ilahayd ma aragta taladu maaha inay madaxa ka timaado waa inay bulshada ka timaadaa waa inay iyaga ka timaadaa taladii ay isku dooran lahaayeen anaguna we must haddaan nahay hoggaankoodii dhaqanka aqliyan iyo maskaxiyan iyo cilmi ahaanba xor u ahaa in tafiican ee ay doortaan aanu la doorno waxaanan ku bogaadinaynaa xalku gacmahooga ayuu ku jiraa suaaday mar haddii xeerkii kootada haweenku meesha ka baxay doorashadii fooda nagu soo hayso inagu musharaxiinta tihiin haweenka halkii taagayin maxaa xala maxaa xeerkii bedeli karaaad fikrahaysa anugu waxaan qabaa xilligii dumarka lalahaa isma dooranayaan 15 sanadoodba kasoo wareegay maanta hablo fara badan dhalinyaro fara badan oo maskax furan oo jaamacada kasoo baxay oo isbedel doona ayaa jira iyaga ayaanan rajaynaya inay bedelaan waxa maanta jira waayo waxa maanta jira cidna ma dhaqayo dumar keliya maaha waxa systemka wax laysku doorto ama laysku soo sharaxaa dumar keliya dhibaato kumaaha raggu dhibaato ku leeyey ninkii waxgaradkaabu dhibaato ku leeyey maanta la odhanaya kii ninka ahaa xitaa isaga oo shaqadii qaban kara hawshii qaban kara la odhanaya may anagu kanaan wadanaa oo dadna saaxada lagaga saaraya marka anugu waxaan qabaa anugu rajo weyn baan qabaa waxaan qabaa dumarku inay dhiiradaan in aanay kootadan iska iloobaan dumarka iyo beelahan laga tirada badan yahayba in ay muxuu ahaaye badka yimaadaan in issharaxaan in ay kasbadaan dhalinyarada iyo haweenka oo campaign xooga galaan inay issharaxaan iyaga laftigooda waxay dadka u qabanayaan isbedelkii doonaya inay keenaan waa inay ka iibiyaan mujtamaca waxaana qabaa in la dooranayo oo deedna ay noqonayso isbedel weyn dhacayo maanta doorashadan soo socota soomaalia ka dhacdo doorkooda ayaan qaataan siwa cama ku fahmin mushaar xasan xeerkii waa laalmay ininkii waa taagan tihiin doorashadiina waa soo socotaa maxaa xala maxaa xala arka kolle anigu xal waxaan u arkaa soomaalida waxaa taa nin la tumay tala joogtaa in waxa weeye bulshada iyadu ay isku noqoto oo musharaxiinta marka hore baanu kala reebno waxa weeye beelaanu nahay oo 6 gobolba waanu degnaa gobolka hargeysa oo kale in beel loo daayo mushadhariyo kale la yidhaha gobolka hargeysa iska soo sharaxdo nin xildhibaana nin golaha deegaanka bulshada kale reerka iyagoo kalena ay u wada codeeyaan dhammaantooday kaa u codeeyaan saaxil mid ka soo saaro deegaan iyo mid wakiilada beesha degan ee beelaha degan ee mushadhariya iyo madhabaan iyo tumaal iyo yibri iyo intaba ay u codeeyaan boorima ka soo saaro laba xildhibaan mid deegaanka iyo mid laysugu tago contribution loo raadiyo soomaalilana waxaan odhan lahaa in ku darsan lahaa 6 xildhibaan beelaha ayaa kasoo jeeda shuuriya ayaa soo baxo berigu dadku berigaasay bislaayeenba hargeysaa dooratay eebbay ku tahay soomaalilan inaan mar 3aad dhexdooda ku dhacno oo waxa weeye 6kiibaabadka aad mooda bulshadu inay ka aheen ay ka bislayd in waxa weeyaan soomaalila maxaa ahayd ay xildhibaano iyana ay u codeeyaan waayo bulshada iyadu waa bulshada keliya dimuqraadiyad cabtay waayo iyaga oo ninkoodu sharaxan yahay baa laga yaabaa ayay xildhibaanadii kale majoritigana ayay u codeynayeen laakiin bulshada kale weli kamay suuroobin imaka waxaan leenahay waaryaan dhexdiina anaan mar 3aad ku dhicin oo naana si soomaaliana raacin dhammaantii waa wad mahadsantihiin daawad yeelta waxaan ku soo ogeyn gunaalada dood gaaban ama barnaamij aanu ku eegeynay bal xeerka kootada oo ku lamaanaa xeerka guud doorashooyinka soomaaliland inkastoo xeerkaasi hadda la laalay waxaan filayaa in waxyaalo badan aad kaga bogateen intuu barnaamijku socday barnaamijku waxaa igala qeyb galay oo anaad ugu mahadcelinayaa
سياسي إن سعاد يوسف ودواء وكما قاعد غير سعاد عرمية إما كان كمل مشرحين تقولها وكيلة أو هذه ملك تيذا فلذا إن سلطان ناصر سلطان إن عبد إسماعيل وصونا كمل مدى حرقمات كبيرة هسيد وين دور بداية إن حركني حلدبان إبراهيم مهدي بوباء وكمل ده هاي إن كمل ده حلدبان هذا قالها إن برلمان كسمال الله جارها وكيلة يسود أكرين مشرح حسن شيخ محمد وصونا كمل مشرحين تبيرة هاي لقد ترى ذا بدني حركني إن أذكر تبي إن أذبر أن يجمع هذا علني ياك قيد قلك برام شكينا إن محن رجينا كلن هي سلا ضم بيسكون معنا إن داود يال أنت برام شكان برام شلا مدكوا كل مدونا وأنا يا خضر إسماعيل محمد خضر نبارة يسود وكلا سور قادس عبد الرحمن قعيري محمد ياسوي نجيت جيا أنت كلن كم كلن مدكوا كل منا كلن برواقا